بسم الله الرحمن الرحيم. معاميشي أنا شرفت له كحرا شركة دالس ريل استيت ولا ليال سود وادا قلبي فرن قعمة فرن إيوه أديك هفن وإذن رالي قليا هدبا ولا ليال سيدا نوغا براتين با وحا ماان تمركلة إذن سو قدبينينا دول إيب أه ولا ليال كسود دوادا داوشا وعن كفائديسي وعن وحا رجينا يا إن عاد كهيلي دونتان إن شاء الله تعالى وحا إيبا ولا ليال لوابوس أو بنان وحا إنكويا لان ديغانكا قبدلي إن شاء الله وحا جعلها إنا هل كان حكتا لوابوس بوس إيبكا أو دمسترن أيد كل وداغو والله بوس أو ميل في عنكو تعالى ما شاء الله إيه دول حياب تأودو مغالا دانا عن ساس أغفو غين أو ميل عمران كودو ولا ليال دول كان إيبكا أه وحا أوكويا لا مغالا دا مقدشو غارهان وحا أغسيا لا ديغان كغوبد لي gaar ahaan deegaanka Gubadley waxa ugu sii yaala dhanka xeebta. Gubadley waxa ay leedahay xaafada dhanka xeebta xiga iyo xaafada dhanka kale deegaanka ah. Marka dhanka xeebta ayuu dhulkan ku yaalaa, waxaana u jira qiyaastii wax ka yar nus kilomitir ama ilaa iyo 500 kilomitir qiyaastii badda. Marka dhulkan joogto waad arki kartaa haddana muuqaalka waxaan ku tusinaynaa insha allahu tacaala. Soo kale waxa u dhow yahay iskoolka xaafadda Gubadley ama deegaanka Gubadley waa dugsiga sare ee Gubadley. Runtii walaalayaal, booskani ama dhulkani waxa uu ku yaalaa waa laba boose meel aad iyo aad u qurux badan. Badi waa taasa waad u jeedaan, hawo macaan, dhul siman oo aan god iyo biyo fariisi aan lahayn. Qofkii gata waxa waaye dhul hawo macaan leh oo ku raaxaysan kari ayuu helay ayaan dhihi karnaa. Marka soo dhawaad walaalayaal, ka faa'iideysta haddii aan ka hadlo cabirka, waa laba boos sida idin sheegaba. Calaa boos cabirkiisa waa 20x15 ama 50x100 sida dadka qaarkood ay u yaqaanaan. Wejiga hore waxa uu ka naqanayaa booskiiba 15 mitir, dhirirkana waxay ka naqanayaan ama booskiiba ka naqanayaa 20 mitir. Waa cabir aad u fiican oo waasac ah, aadna uma yara aadna uma weyna. Marka waa cabir ku habboon hal guri oo weyn oo famil weyn ku filan. Sidoo kalena waa dhul si ahaan u weyn oo laga dhigi karo laba qeyb, markaas iyadoo qeybtiiba laga dhigayo guri ama filo kale. Haddaad doonto bacweyne ayaa ka dhigi kartaa laba bacweyne oo si qurux badan u dhisan. Shirkad Dallisna waxa ay ka mid tahay shirkadaha sidoo kale bixiya ama sameeya adeegyada dhismaha. Marka cabirka wax walba kama qabtid, waa cabir waasac ah oo kugu filan. Haddii aan walaalayaal ka hadlo jidadka ay boosaskani leeyihiin, waxaa hormara waddo weyn oo intaasoo baabuur ay isku baasi karto. Xagga waddadana waa uu ka fiican yahay. Haddii aan ka hadlo walaalayaal dhanka dukumentiga, dukumenti dhulkan uu leeyahay waa dukumenti nadiif ah oo saxan. Notaya aad la midda aad jeceshahay aad ka wareegsan kartid. Warqadihiisa oo dhan ay u dhammaystiran yihiin. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha, boosaskani qiimahooda waa uu jaban yahay. Waa dhul aad raqiis u ah. Waxaa lagu rabaa labada boosba $10,000 Mareykanka ah iyo macal dalaal 10,000 oo dalaal oo la socda waaye.
waxaana ka furan heshiis waxaa la yiraahdaa beec meeshuu ka bilowdo kuma dhammaado. Marka la soo dhowaado lagu soo yaaco laga faa'iidaysto. Sidoo kale deegaanka gobolada boosas fara badan ayaa idin kaga helnaa, nama suuragelinaa kulligood meeshaan idin kula wadaagno. Marka lambarka meesha ku qoran nagala soo xiriira iyo lambarada kaleba si aan idinkaga faa'iideyno dhulalka jaaniska ah sida kuwan oo kale ee ku yaala deegaankan gobadley. Waad aragtaan booskan meesha uu ku yaalo sida meel istaraatiiji ah oo qiimo leh ay u tahay, haddana lacagta la gadaayo ay aada u yar tahay. Laba boos oo 10,000 ah ama boos 5,000 ah waa raqiis, waa dhul xaraash ah ayaa la dhihi karaa. Ee walaalyaal, laga faa'iidaysto, yaan lagaaga soo hormarin. Haddii aan ka hadlo dhulkan waxyaabaha uu ka anfici karo, dhulkan walaalyaal wuxuu ka anfici karaa xagga mustaqbalka ama maalgashiga, maxaa yeelay waxa uu ku yaalaa meel istaraatiiji ah, dhul xeebeed ah, sidoo kalena dhul deegaan ku fiican ah oo magaalo camiran iyo xaafad camiran ku yaala. Gubadley waa deegaan soo kobcaya, marka meeshan waxaa laga yaabaa mustaqbalka dhow inay wada fillooyin iyo guryo aada u qurux badan ay noqoto. Marka maalgashi ahaan waa ku fiican yahay, sidoo kale deegaan ahaan waa dhul hawo macaan oo deegaan fiican ku yaala, adeegyada nolosha aad u baahan tahay oo dhan aad ka heli kartid. Waxaa haddana dhulkan kasoo horjeedaa meeshaan iskuulka aad arkaysaan, waa dhul istaraatiiji ah, waa meel qiimo yeelan doonta mustaqbalka dhow insha allah. Marka laga faa'iidaysto walaalayaal, sidoo kale waa dhul dalxiiseed, waxa uu ku fiican yahay in yacni aad maal gashato oo goobo ganacsi waxyaaba noocaas aad ka dhigato mustaqbalka, taasoo iyadana ku suuragelinaysa in ay kuu noqdo dhulkan il dhaqaale oo aad ka macaashtid ama aad kireysatid, sidoo kale hoteelle iyo waxyaaba noocaas aad ka samaysatid. Marka waa dhul dhinac walba fursad u ah. Haddii aan si kooban idinkugu soo celiyo walaalayaal, waxaa iib ah laba boos, waxay ku yaalaan deegaanka gubadley, kasoo horjeedka dugsiga sare ee gubadley. Waxay u dhow yihiin dhanka xeebta ee deegaanka gubadley. Xeebta waxaa u jiraa qiyaastii 500 oo mitir dhulkaani. Cabirka calaa boos waa 20x15. Dukumeentigooda waa nadiif, notaaya ah leh, midda aad jeceshahay ayaad kala wareegi kartaa. Qiimaha walaalayaal, labada boos lagu rabo waa $10,000 Mareykanka ah oo isku dhammaad ah macal dalaal iyo heshiis. Soo dhowaada walaalayaal, waad ku mahadsan tihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha aad ku xiran tihiin shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambalaalkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan waxyaabaha aan mustaqbalka soo gelino insha allahu tacaala. Waa mahadsan tihiin mar labaad. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.